مركز إنجليشكا ديسيسيت جملديهيسا وحالا استعمالا حباب كالدوان وحالوي قانا تنسس تنسس كمركا انت بدن وحي كشاكيان مرحلة هادة تاغن مرحلة دعدي مرحلة دعدي دونتو يو مرحلة صور دعدي وولسي سعطو يو حالا مدعا مركز ما انت جملدينا اوغوه ريسو انقاذنينو وحاواي present continuous tense marka present continuous tense soomaaliha marka loo hawaya xaaladda taagan ee dhacaysa hadirtan tusaale hadda adiga waxa daawanaysa videogan marka waxaada qaacida la raaco oo meeshan ku qoran waxa ku qoran subject oo macnaheedu ay tahay ficil sameeye waxa ku qoran plus to be to be gaas waxa la dhahaa auxiliary verbs la dhahaa ficilka ay caawinayaan ama verbka ay caawinayaan auxiliary gaas waxa waa marka jumlada marka la joogo waa is am iyo are marka magac u yeelada todoba xabba ah I we you they iyo he she it ay kala qaataan soo marka I waxay qaadataa am we waxay qaadataa are you waxay qaadataa are they waxay qaadataa are he waxay qaadataa is she waxay qaadataa is it waxay qaadataa is soo marka jumladu waa raas aan dhisan waxa waaye hadda adiga waxa daawanaysa videogan you ayaa soo qaadanayna oo subject iyo ficil sameeye ah to be gonna how I is he am are you haqalta are you are erigana muxuu aha marka daawashada waa watch you are watching waxaan ku darnay ing watch waa daawashada dabadeedba waxaan ugu darnay ing oo ka dhigaysa marxaladda hadda taagan hadda waxa daawanaysa videogan you are watching this video na waxay u taagan tahay object oo ficil ku dhacaha u dambeeyo waa videogan aad daawanaysid soo marka jumladan waa xaaladda taagan ee hadda dhacaysa you are watching this video hadda qaacidada qaabkan aad u fahamtid erey walba lagu siiyo adaa gadaal ugu darsanayay ing objectna uu la imaanayo objectna waxa la meel wax kasta oo ficilku ku dhacayo hadda cunto cunaysid cuntada ayaa waxay noqonaysaa object waxa ugu dambeeya oo ficilku ku dhacayo waxaan cunayaa cunto I am eating food marka xarafka waa eat waxaan ku darnay ing kadibna waxaan la imaanay ficilku dhace oo ahaa cuntada soo marka cuntada la cunayaa ayadaa ficilku ku dhacaya I aniga waa ficil sameeyaha maxaan sameynayaa I am waxaan ahay marxalad aan ku jiro waaye I am eating mid cunaya waaye waqti xaadirkan food cunto marka erayga eat waa verbkii qaacidada kore unbaa marinta ku dhaqmoonaa subjectiga waa aniga I kadib waxaan ku daray auxiliary oo ahaa am iyo is iyo are aan soo sheegnay aniga waxaan qaataa I waxaan qaadataa dhahnay am I am kadib verb baan ku darinaa plus verb sida meesha kaaga muuqato verbka maxaa waaye eat waaye cunista waaye waa ficilka la sameynayo waa cunitaan erayga eat marka waxaan ku darinaa plus ing I am eating kadibna waxaa la imaanaynaa object ficilku dhacaha oo ahaa cuntada oo food ahaa I am eating a food marka waa inaa qofka uu fahmo jumladda marka ugu horeysa qaacidada qaabkay u shaqaysaa maxaa laygaga baahan yahay markaan dhisaayo simple ama present continuous tense xaaladda taagan ee hadda dhacaysa waxaa lagaga baahan yahay waa subject plus to be to be oo ah auxiliary verb auxiliary verbka oo ah ficil caawiyaha sida is iyo am iyo are marka aad la timaado maxaa la imaanaya kadib verbka baa la imaanaya eriga baa la imaanaya eriga markaa la imaadana waxaa ku daraysaa ing ing markaa ku dartana waxaa la imaanaysaa ficil ku dhaca la imaanaysaa erey kasta oo lagu siiyo markaas adaa kaliga dhisan karo marka qaacidada inaad fahamtid ayaa ka muhiimsan inaad wax xifdisid xifdinta wax laguma barto waxaa lagu bartaa inaad qaacidada aqoonsan tahay oo qaacidada aad fahamsan tahay waa simple way fududahay marka maanta waxaa baranaysaa marka erey kastoo heshid
إنا كلاجات دستو أو عاد سميستو مرحلة هذا التاجن أرجع وحقاً تتصالو كلي وحبرنا إسا إنجليش وعلى ده هاي أنيجا وحبرنا يا هدا إنجليش I أنيجا am learning أرجع learn وبرشدي ما دام learn برشدي تاعي وحنقدر أقدر كلية ing مركي أيضا على إمد أو أنيجا أه أو فعل سمعيه أه أيام حلي ماضي auxiliary verb كي أو أه to be وحنا كسر قاتي أي ما دام أي كم التهكوا قادنا is am are am أي قاتي I am أي إنجلي كده من حرف كي learning وبرشدي learn أيام كاني كده بحنا كدري ing I am learning وحنا برنا يا فعل كده عم حيتها مركو حبرني سمعه وفعل كده I و English I am learning English وعن فيلا يا عشر كان إني واضح ويهي